siminaar ay iska kaashanayaan hay'adda UNDP iyo madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo loogu qabtay wariyaal gaaraya ilaa 40 wariye, kuwaas oo ka hawlgala xarumooyin kala duwan. Siminaarka aqoon-kororsiga ah ee maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa socon doona muddo 2 bisha ah, iyadoona wariyaasha ka hawlgala xarumaha kala duwan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana ay siminaarkan ku baran doonaan muddada uu socdo doorka ay saxaafaddu ku leedahay nabadaynta iyo dhisidda dowladnimada. Waxaana maanta si rasmi ah u daafuray siminaarka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdinuur Cali Aadan. Barnaamijka waa loo baahnaa qofkana adigu umarka febra ku hayso oo si kelisa gabdha kugu qabatay ilaa bilaadinaadayah waa xanuunsan karaa. Hadduu qofka ugu horreeya kusoo booqday oo aad u sheegtay febra ay ahay qabla jibin jeebkiisu ka soo bixiyo, dadka dhan waa kaaga ficaya. Barnaamijkan waa barnaamij aan u baahnay anaga, cid kasta oo Soomaaliya oo maanta Soomaaliya joogta waa barnaamijka u baahan tahay. Waayo waxaa la yidhi sideebaa wariyuhu ugu qayb qaadan karaa nabadda iyo dowlad wanaagga dowladnimada. Cid aan nabadna waxaa waaye la helaa talo la helaa la yidhi. Wax badan aan ugu soo qaaday afgaaniinta qaar oo nabada naasi loo gale, ragga goshiisa waa nabad, geel xeradiisa waa rag waxsaasi Soomaalida odhan jirta. Hoteelada iyo aragtay laga caagay gaariga soo galaya waa qarxaa lala yeelay. Marka gooshaas waxay taraysaa nabadda deyni jirta. Waxaan leenahay marka wariyuhu isaga iyo qoyskiisa ay ka bilaabanaysaa in nabad la helo sida kow iyo reerkiintu meel kale aada. Marka wariyaha waxaan rabaa war sideebuu ugu qayb qaadan karaa nabadda iyo wanaagga dowladnimo waa waxaad idin anfici doona. Waxaan idinkula dardaarmayaa nagayahow nin kasta nina korkiis biyo kamaa ka laabi maanta nabadda nin kasta oo adduunya ku jooga noola u baahan hoteella dhaadheer aanta la dhisiyo waxaa lagu wareejiyey ciidama la qoray wax kale lagu sii wareejiyey. Hadda waxaa maqlaya albaabo bulid brufa la samaynaya yaa qaadi kara albaabo xiladiisa faadkiis labaatada waxaa keena nabad la-aanta keenta. Wariyuhuna waa seef laba afle. Waxaan idinka codsanaa oo anagana danteena ku jirta idinkana danteena ku jirtaa wax kastaoo samaynaysa waxa nabadda taageera inay noqdaan, dowladnimada wax taageera inay noqdaan, wanaagda wax ka shaqeynaya inay noqdaan, horumarka wax ka shaqeynaya inay noqdaan. In aynu noqonin wax dhibaato keenaya tareenkii loo furayay. Risaaq Abdulcali Cabdiraisaaq Al-Cadaala, Sab TV, Kismaayo.